Spain iyo England ayaa soo baxay labada ciyaar ee maanta dhacday. Haddaan ku hormarno kulankii koowaad ee Ingiriiska, saddexda libaax waa soo baxeen, qalqiilay galeen iyo waa raaxaysteen, iyo waxaas ma jirto hal meel ee la wada joogaa. Nimankii Ingiriiska ahay Slovakia goolay ka dhashatay, difaacay gashay, Ingiriis waa dheeleen. Inkastoo Ingiriis meesha ilaa inay tahay inay gudaha banooniga geliyaan ama yacni wax gool uga sameeyaan, maanta ugu roonaayeenaas dhigi karaaba. England calaa kulli xal waa soo baxday. Waddankan Slovakia la meelay ku yaalaan waxa waaye tim scana maala midka Milan Inter Milan u dheeli jiro hadda u dheelo PSG. Slovakia wejiga adkeysata dhagax wartalyaani waxaan ku jabay maya anaga waa Qatar anana oo Jule Bellingham dhahay hood dhabal allayl labaalay alaabta islaashka ahayd gool cajiiba daqiiqada dhaliyana xilliga dhimashada goolka dhaliyana gool qurux badan. Ninkaas wuxuu taagan yahay aniga ha iga jiifto ama iga jiifin, waxaan rabaa Ballon d'Or. Sanadkan England waa ka liidataa, asagana waa ka jiiftaa. Maanta xataa ciyaarta goolkaas iska dhali ma ogiyo, wax badan ma usa qaban. England oo dhan wayba ka jiiftaaba baalkii dadkay wataan miisaankooda marka aragtid isay u dhiilayaan isku mid maahan. Laakiin calaa kulli xaal waxay joogaan quarter finalka, waana dadka loo rajaynayo inay koobkan qaataan, inay koobka qaadaan dadka loo rajaynayo. Ingiriiska waay reer faana ay reer may, haddaa arti dad qaabkan ku socdo waa dadka qaado koobka. Dad qaabkan ku socda haddaa aragtid waa dad qaado koobka, ilana koobkan qaadanayso. Nimana soo wacay war ninkii rijaalo Bukayo Saka, maxaa waaye duwa laga dhiga taray laga dhiga Samwa Bukayo Saka even Bortuira haddii laga dhiga xataa wuu galaa guul. Ilan waxay ku gaarayso Saka uu sameynaa macalinka, uu sameynaa macalinka shacdiisa ka mid ahayd. Maantay bedelka labada noo ku keenay Tony iyo midka Isa dhaayaan Balmer kulli waa shaqeeyeen, niman shaqeeye waa. Hadda fiiri Saka duwa ka dhigtay tareen, wuxuu ka dhigtiisay weerarna waa tiin, difaacna waa tiin, tare defense u dheelay, saddex difaac u dheelay. Macalin Southgate macalin xun maahan, waa ninkii ugu horeeyay Euro final geeyay, waa laga qaaday, waa macalinka soo final geeyay koobka adduunka 18 oo Croatia iyo Rebis. Marka baqbaqda iyo buuqbuuqda iska dhaafa, macalinku wuu fiican yahay. England horyaalkooda dadka ugu fiicnaa soo xushay, calaf waa iska dhici karaa, calaf wuxuu diida ma la sheegi karo. Banoonigana ciyaartoydii ka jiftaa oo saxaafadii iyo buuqii iyo nin walba ninkuu jecel yahay hala safo haysato guul waxaa laga filaa, wixii laga filayay ma sameen. Hadda Saka waxaa laga filayay afar gool inuu yeesho, ninkaan Bellingham Real Madrid maadaama jambi uu soo qaaday gool dhaliyay inuu lix gool todoba gool yeesho, Harry Kane saddexdaas sagaal gool inuu yeesho, Foden shan gool yeesho, waxaa la sugayay. Ayagii halaas waa sameyn waayeen Ingiriiskii, wixii laga filaya ma dhacayaan. Markaasaa xoogaa way xun yihiin, laama ogiye Yurub waddan fiican maba jiraba. Waddanka Spain iyo markii Jarmalka laga saaro, wadamada kale oo dhan qalal buqululu bay ku socdaan, wadamada badina ay kuwan waay. Calaa kulli xaal Ingiriis hadda wuxuu ku aaday Switzerland. Switzerland waddan wax weerara waay, waddan wax weerara waay, difaac markaa galayan Slovakia camar. Switzerland waa u dhamaatay khalaas, Ingiriis semifinal wuu joogaa. Holland iyo Istria wixii kasoo baxay dhanka Turkey iyo Romania uu sugaa. Warka mani badinaya aniga macalinka Southgate macalin banaanka isku dhac waaye ciyaartooyda England. Maanta ninkii Declan Rice u fiicnay tiimka waxa dheelay Declan Rice u fiicnay. Ingiriiska maalin buu qof la keenay la miino waa la keenay, wax ma tarin, wax uu qabta male, wuu iska dheelay. Waxa maanta sidii laga filayay asaga fiiri ciyaar maalin dood gadaal laga soo galiyay, ciyaartu wax ka bedelay. Hadda marka lagu soo bilaawayna wax ma sameyn. Ingiriiska warkiisa mani ugu dalaani Ingiriis taageera ahay sanadkan, hadda ila taageerisa ila tagaar, haddii kale adeeg ku jirtaa koobkan Ingiriis ha qaaday, koobkan Ingiriis ha qaaday. Shidan ha shidan, buuq ama buuqin ama dood ama doodin ama madax dab karab ama karabin, Ingiriiska banoonigooda waxuun yahay, banooni tafa oo meesha laga filayay tayaday leeyihiin ma dheelin, runa fiican tayaday leeyihiin ciyaartooyda Ingiriiska ma dheelin. Marka Saka Arsenal loo fiiriyo, Foden City loo fiiriyo, Bellingham loo fiiriyo Real Madrid, ninkan loo fiiriyo Bayern Munich, miisa dheelin. Laakiin Ingiriis waa waddan wax walba samayn karo. Talyaani maan Ingiriis wayna ku barajeyn karaan, wayna kaa badi karaan. La soco haddii Switzerland dhibaa haysto iyo Captain Shaka.
وانا الريبا سويسرلاند مالك شو قرط دانك كلا اسبين اسبين جورجي وحق نفت جول انت لغمر افرق وبدش جولش اللي ما انت خسارس اسبين جولش اللي ما انت انا فكر كي هو اسبين انت كوب كيورو كله يتعلف كي دوين ليش ام سنة يعني جرمال يكو قادي في رحلة قراعة جرمال يكو قادي والله قبطينا اسبين كواترافين لك ما نافس تلياني مال دود ميقول دودي سين حدنا يقول دودة اسبين كواترافين لك ما نافس انت كوب كله دوين ليش المال اللي بدأ عنو غيرير iyo ishaq iyo rudri wax ay u tiraayeen male isbiin dambe waa intan waa difaacooda qatar maahan georgia gool ka la hormaris german gool ka la hormaro ee georgia waye german difaacooduna fiican dhahdu fiican martay galiyaan waye isbiin intay calaf kula had way dheeshay koobka euro warkeega maqla isbiin waa ku deysay quarter final ma dhaafayso ilmaha yar meel mu socdaan warkeega soo macdu isbiin waa harayaan كوب كان أنا واحد ليهاي فرنسا أما إغلان جرمان أما إغلان أفينا الإيمان هاي صور عدمان